السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دواد برنامج جاكاراين كويغي دونو بورتا كلمانجارو ايكو تالا غارات افريكا كلمانجارو وا بورتا وقودر افريكا بورتا واحي اللي داي صدح فلقان واحي ناكو تالا وغويغا باري اي ودن كتنزانيا بورتا درير كيدو واشان كون سيديد بغل صدح يساقاش متر وانا بورتا افراد اي ودر دونكا Of a 9-day trek to the summit of Mount Kilimanjaro, biggest tip, pole pole, which means very, very slowly. Also, drink 3 to 4 liters of water per day. But this is it, we are starting in the jungle, day number one. We set off into some of the most lush and dense vegetation I've ever seen. Kilimanjaro waxa sanad kasta u daawashay maada dalxiisayaal tiro badan kuwa oo daawanaya quruxda buurta Afrika ugu dheer ee Kilimanjaro. dalxiisayaasha ayaa la goobo loo dhisay oo ay ku noolaadaan oo ay ku nastaan sidoo kalena loo sameeyey goobo dalxiisayaashu ay ka iibsadaan cuntooyinka kala duwan sida khudaarta midhaha iyo dhammaan cuntooyinka kala duwan 1200 feet above sea level at Big Tree Camp. At the lower elevations, the body can still process most foods. And we had an amazing dinner by Chef Lewis. Food. The food will dramatically change as we ascend the mountain. Big meals like this will become very rare. Our drinking water, we purified from the streams nearby. Kilimanjaro waxay leedahay kiime aad u weyn iyo banaano. Kilimanjaro waxa ku nool maroodiyaal iyo xayawaano kala duwan oo aad u tiro badan sida geriga, lo'dibadeeda, libaaxyada, shabeelka iyo waraabaha. Waxa kale oo ka mid ah ugaadha qaybaheeda kala duwan ee ku nool Kilimanjaro oo ay u daawashay maadaan dalxiisayaal aad u badan. You will fry. Yeah, for the heather zone, sunscreen, wide brim hat, glasses. Sunscreen every hour. Every hour, and water. Today is actually easier than yesterday. Yeah. You know, you get used to the altitude pretty quick. But there's this guy I know, his name is Cedric. He's a punk. He's the biggest punk on Kilimanjaro. And what's the biggest punk is Wilbur. Buurta Kilimanjaro waa buur leh baraf, kaasoo ay ku dul ciyaarayaan dalxiisayaashu. Sidoo kale waxay leedahay buurta Kilimanjaro dhagaxan aad u waaweyn oo kala duwan, kuwaasoo marka ay dalxiisayaashu buurta korayaan ay ku dul soconayaan dhagaxanta buurta Kilimanjaro. Haddaba buurta Kilimanjaro waa buurta ugu dheer qaaradda Afrika buuraheeda. Waa in maadaan dalxiisayaal aad u badan sanad walba.